daada gabayga suugaanta dihin curinta deelayda dihashada abwaankiyo murtida daaha laga qaado dulduleeladiyo boogta dadan shiishka lagu doono waa luuq daaweyn iyo hanaan daaim soo jiraye lama deynto lamana gada dollar iyo liiro dugsi looma galo oo xarfaha lama daraaseeyo dadku kama sina ee waahibe ilaah qaar la soo doonto anigoon daaweyneyn ayaa laygu soo degaye caawana dan baan leeyahoon idin dareensiine waxunbay damqaayo naftani diiday jiifkiiye doobiga u horsada haddaan idin durdursiine dibnahayga waan kala baqaa hadalka deelqaafka dulmiye inaan ruux muslimada qara gaarsiiyo kuma duro tixaha gabayga ruux doodna kala gaartay dadan oo u hiilinahayana qaar ma duudsiiyo dan waxaan bulshada noogu jirin maanse kuma deexdo isma daaliyo oo hadal dacara sheeko kuma duugo balse meesha duugtiyo ku taal nabar ka duugoobay mar inaan ku dayo waa abwaan dihashadiisii ragga dibadda soo aaday oo dool u soo dhoofay dib markay u soo wada noqdeen dalka gudihiisa doqonnimo waxay nagu dhigeen diiday laabtaydu doqon iyo ardaal iyo midaan dowga garanaynin odayaal da'weyn iyo kuwii duudka ka ciroobay mid kuwii horeba soo dayacay oo daadshay ubadkiisa dib jirwiil noqday oo seegay danihiisa oo hooyadii daba waddo dollar lagu iibshay iyo qaar kaloo ka daran oo dadnimo liita dib markay u soo wada noqdeen oo la soo daalay muxuu dilay hanaan doora oo dumarka naafeeyey gabdho wada da'yara oo bidhaan quruxna loo daayey oo wada duruus qaatay oo diinta garanaya oo waalidkoo daalay cilmiga suu u daba joogay oo wada handooriya lahaa guusha dabaqeeda balse ay duruufuhu xireen dunidu waa yaabe dad intay u moodeen muxuu calaf la soo doontay daralee maxaa nacas tarmaan farase loo loogay beeldoojiyaan ahay markuu sheeko uga daabay beeldoojiye beeldoojiyaan ahay markuu sheeko uga daabay waxaan ahay diktoor soo akhriyey oo cilmiga daadshay shiikh daaciyaan oo xaq iyo diinta garanaya weli dadab ma gelin oo melihi xaas horoo duuga dan yar maahi ee maxaa maali daba yaalla dahab iyo xariir kaad rabtaan dusha kuu saarin guri dabaqa iyo adaa daar ku ladi doona ana aabbaha daajin oo yarad u soo daadin anigaa dawaafsiin xajkoo hooyadaadihine adaa dunida meeshaad rabtaba ayar ugu duulin adigaa dalbaran oo in badan dibadda soo meerin xeebaha dushoodii adaa kayma soo daalin ku dalxiis dalkeennoo adaa dabac ku soo maalin adigaa damaashaad ku tegin daale iyo shiiqba calafkaagii oo soo degdegay baa mar soo degaye hay diidin waa tii la yiri doqoni waa mooge dan markay u yaabto oo afkuba diida hadalkiiba wuxuu soo durduursiiyey iyo deeqa hadalkiisu dib markay nafteedii su'aal diiran weydiiso riyadan ku soo daalay baa run igu soo doogtay weligay midkan doonayaa caawa soo degaye qof ilaahay ii soo diraa dibad ka soo dhoofay maana nasiib doorolo dumarka qaar dheerba duco waalid baan qabay miyaa daaha laga qaaday siday doonto ha u soo degto dan iyo yeelkeeda dalabkan walleemaya ma dhaho doqoni waa mooge markay dadab galaan oo aroos diiran loo hooyo farxad iyo damaashaad markii maalmo lagu daaho walaac daran xanuun iyo markay uur la soo duusho oo waa siday doonaysay ay durba u sheegto isna waa dhurwaadaga hayee dibinta laalaasho ma dareento oo xiisaha garashada u diida dib markuu u soo laabto oo dibadda soo aado oo xariirkii dansadoo daysta hadalkiiba iyaduna ma daysee markay maalmo doon doonto ilaan waa qof daacada oo cishqigu beer ka daashadaye dadow maxaa ku dhacay geesigii anii soo doonay ma diyaaraddu raacay baa dowga ku hallowday
ما تلفنكي باكدمي او نولي دارين ما يمانيغا سو دقدقاي او دربابا قابي شو ملاهو دالن يهي او هردو دوني اسنا واقفكا دقا هايون دا عدا هايني دنبا كمالهان او واكنان ديباو غلابن waxay ciil dareentay ilmada daadisay ooydo dabadeed markay foolatay dihata wiilkiisa odayaal daaweyn iyo markay culima soo doonto oo dhaho ma doonaayo hadal dan iyo yeelkeede dib haygu soo noqonin oo dooda noo laaba oo wali dalaaq uu ku daro diida meherkiina dayac iyo rafaad iyo markay ciil ka soo daasho markay ugu darnayd oon dunida soo joogay waa maalintan dadab la galay deeqa ku catowday allaa deeqa ruuxu mid kale uu dulmiyay waaye doqonow maxaa ceeb da'weyn dunida ku taala nafsi waa madaale maxaa deyma ku buuxa darale maxaa maalin kale lagu dareensiinin darale maxaa maalin kale lagu dareensiinin.